Assalamu alaikum saaxiibayaal halkani waa Garaad TV qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa kamid ah midowga murashaxiinta mucaaridka oo isku khilaafay talaabooyin ka dhana madaxweyne Farmaajo oo ay qaadayaan xilligani kuna dhawaaqay mar kale dibadbax ka dhana dawladda isku taga Imaaraadka Carabta oo hadal kulul ka soo saartay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho si dadbana ula safatay mucaaridka ka soo horjeeda madaxweyne Farmaajo xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gado ee ku jira maamulka Jubbaland oo iskaga guuraya magaalada Kismaayo iyo calan cusub oo yeelanaya gobolka Gado oo laga taagay magaalada Garbaharey xoghayaha guud ee qaramada midoobay oo hadal ka soo saaray siyaasadda cakiran ee Soomaaliya baaqna u diray mucaaridka iyo dawladda shirkadaha duulimaadka ee wadamada Turkiga iyo Itoobiya oo ku dhawaaqay in ay joojiyeen socdaalkii ay ku imaan jireen magaalada Muqdisho maxay tahay sababta wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan idin soo gudbin doonaa haddii Allaha weyne raali ka noqdo diyaar garooba saaxiibayaal isku soo noqod haboon mar kale daawadayaal halkani waa Garaad TV xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka Alle ku saaran dibna ugu soo laabo daawashada video-gan aynu ku bilownay saaxiibayaal midowga murashaxiinta mucaaridka ayaa kala qaybsamay kadib markii ay isku aragti ka noqon waayeen talaabooyin adag oo xilligani ay ku wajahayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka ayaa kulamo aan kala joogsi lahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho kadib markii uu fashilmay dibadbax ay qorsheeyeen in jimcihii aynu soo dhaafnay uu ka dhaco magaalada Muqdisho iyadoo ciidamada ammaanku ay kala cayriyeen dad rayida oo ay horboodayeen qaar ka mid ah xubnaha murashaxiinta rabshadihii ka dhashay dibadbaxaasi wixii ka dambeeyay xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka ayaa yeeshay kulamo aan loo kala kicin kuwaasi oo ay doonayeen inay ku gooyaan talaabooyin adag oo xilligani ay ku wajahayaan filla Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo ka dhamaaday muddaxileedka dastuuriga ah ee hogaaminta dalka hase yeeshee xubnaha ugu cadcad mucaaridka ayaa laba garab u kala jabay kadib markii ay isku aragti ka noqon waayeen nuuca ay noqonayaan talaabooyinka ay xilligani ku wajahayaan filla Soomaaliya qaar ka mid ah xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka ayaa soo jeediyay in xilligani ay dhamaatay waanwaantii iyo xal kale isla markaana ay qoriga qaataan si ay dagaal ugula galaan magaalada Muqdisho dawladda madaxweyne Farmaajo laakiinse qaar ka mid ah ayaa arrintaasi si weyn uga biyadiiday waxaana ay sheegeen in xilligani aysan dani ugu jirin dagaal sokeeyo oo ka dhaca magaalada Muqdisho isla markaana ay wali ka dhul sugayaan in uu yimaado isbedel isla markaana dalku u dareero doorasho la isla ogol yahay xubnaha ku dooday in aan dagaal xilligani laga bilaabin magaalada Muqdisho waxay soo jeediyeen in laga warsugo dadaalada socda xilligani ee ku aadan in xalkama dambaysa laga gaaro doorashooyinka wadanka ee 2021 hase yeeshee garabyada duulaanka iyo xabadda doonaya ayaa sida laga soo xigtay xubno ka tirsan xafiisyada mucaaridku waxa ay sheegeen in haddii waqtigani aan dagaal lagula hortagin dawladda madaxweyne Farmaajo ay adkaan doonto hadhowta isla markaana xididada uu siyaasan doono shakhsiyaadka goobjooga ka ahaa kulamadaasi ee warbaahintu ay soo xigatay waxa ay diideen in ay kala carabaabaan magacyada xubnaha soo jeediyay in dagaal toos oo xilligani lala galo dawladda madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale kuwa ku gacan sayray ee door biday in waqtigaasi aan la joogin isla markaana ay ka warsugaan waanwaanta socoto iyo dadaalada doorashooyinka kulamadaasi oo saacado badan qaatay waxaa la sheegay in markii dambe laga codbadiyay xubnihii doonayay in qoriga wax lagu xalliyo isla markaana xilligani dagaal sokeeyo ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho iyadoo markii dambe la isku raacay inay sii wadaan dibadbaxyada nabadeed isla markaana aysan qoriga iska soo hormarinin wada tashiyadaasi albaabada loo xiray ee saacadii aynu soo dhaafnay ka soconayay magaalada Muqdisho
kadib xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka ayaa la hadlay warbaahinta waxayna cilaamiyeen dibadbaxyo kale oo looga soo horjeeda dowladda. xubnaha mucaaridka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay sii wadi doonaan dibadbaxyo nabdoon oo looga soo horjeedo nidaamka waqtigiisu uu dhammaaday laguna dalbanayo in lagu qabto doorashooyin xor iyo xalaal sanadani 2021. madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midowga murashaxiinta mucaaridka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay inay qabanayaan banaanbax nabdoon oo uu xaq u siinayo dastuurka ku meel gaarka ah ee wadanka. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ciidamada qaranka u adeegsanayo inuu ku weeraro murashaxiinta kuna joojiyo banaanbaxyada nabdoon ee ay dhigayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. waxa uu ugu baaqay Sheekh Shariif saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida inaysan qaadan amarka madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday aysan qayb ka noqon in mar kale dalkani uu dib ugu laabto dagaal sokeeye. waxaa nasiib darro weyn ah in ciidamada qaranku aynu ka qabnay rajo weyn xilligani loo adeegsanayo caburinta shacabka iyo siyaasiyiinta ka soo horjeeda dowladda ama ka aragtida duwan, ayuu yiri madaxweynihii hore ee wadanka ahna gudoomiyaha midowga murashaxiinta mucaaridka. marka uu hadalkani jeedinayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa garbihiisa taagnaa inta badan xubnaha midowga murashaxiinta mucaaridka, iyagoo sidoo kalena ay warbaahinta la hadleen qaar ka mid ah iyaga kuwaasi oo dhammaantood eedeymo dusha u saaray dowladda madaxweyne Farmaajo. siyaasiyiinta hadashay waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaasi oo sheegay in haddii dowladda madaxweyne Farmaajo ay diiday dibadbax aan looga fadhin in ay qabato doorasho. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday 8 bishani 19 bishani ay uga dhamaatay inuu isku soo sharaxo madaxtinimada Soomaaliya maadaama uu ku tilmaamay gacan ku dhig la galay dambiye qaran maxkamadna la soo taagi doono. si kastaba ha noqotee waxay ku soo aadayaan arrimahani oo idil iyadoo uu meel xun gaaray yooyootanka u dhaxeeya xubnaha mucaaridka iyo dowladda madaxweyne Farmaajo oo xilligani uu ka dhammaaday muddaxileedka dastuuriga ah ee hogaaminta 4 sano iyadoo uusan jirin heshiis rasmi ah oo ilaa haatan laga gaaray qabashada doorashooyinka dalka 2021 kuwaasi oo wax badan soo tilaabay xilligii loogu talagalay inay dalka ka dhacaan. waxaana xilligani u muuqda mid fashilmay shir uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku baaqay in la iskugu yimaado magaalada Muqdisho kadib markii la soo gabangabeeyay kulamadii gudiyada farsamada uga socday magaalada Baydhabo, iyadoo ay ahayd in madaxda maamul goboleedyadu ay magaalada Muqdisho soo gaaraan 18 bishani, hase yeeshee aysan jirin cid timid caasimada. madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa goor dambe waxa ay sheegeen in aysan u tagi karin magaalada Muqdisho sababo amni dartood maadaama ay sii xoogaysanayaan rabshadaha iyo xiisadaha u dhaxeeya mucaaridka iyo dowladda. sidoo kale waxaa jirta in goor sii horeysay sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada kuwooda horay u taageersanaa dowladdu ay diideen inay yimaadaan magaalada Muqdisho iyadoo diyaarad loo diray magaalada Dhuusamareeb si ay u soo qaado madaxweyne Qoorqoor ay dib u soo laabatay iyadoo aan sidin wafdigii loogu diray inay halkaasi ka keento. xaaladdu siyaasadeed ee wadanka ayaa marba marka ka dambaysa bohol ku sii dhacaysa iyadoo ay sii xoogaysanayaan baaqyada ka imaanaya xubnaha beesha caalamka ee daneeya siyaasadda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale shacabka oo ku baaqaya in la gaaro xal siyaasadeed si looga baaqsado qalalaasa siyaasadeed iyo in dib loogu laabto wixii la soo maray. waa hagaag saaxiibayaal qaybaha hore ee wararka muuqaal baahiyaha Garaa TV ayaa la socotaan. dowladda isku taga Imaaraadka Carabtuna waxay ka hadashay rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo dibadbaxyadii ay suristaaga ku sameeyeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya.
dowladda Imaaraadka Carabta ayaa walaac xoogan ka muujisay rabshadaha ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho gaar ahaan weerarkii lagu qaaday dibadbaxayaal ay horkacayeen qaar ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. wasaaradda arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ugu baaqday dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday iyo dhammaan dhinacyadu in ay muujiyaan xasilooni kana fogaadaan in la abuuro nabadgelyo xumo, iyada oo si gaar ah ugu baaqday dowladda madaxweyne Farmaajo inaysan wadanka ka abuurin howlo nabadgelyo darro. waxaan ugu baaqaynaa dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan heerka ugu sarreeya ee xakamaynta si loo gaaro himilooyinka shacbiga Soomaaliyeed ee ah in la dhiso mustaqbal xasilooni iyo nabadgelyo leh, ayaa lagu yiri qoraalkani ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka. xukuumadda Dubai ayaa sheegtay inay taageerayso gacanna ka geysanayso dadaalada lagu doonayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho hufan oo xalaal ah kuna dhacda waqtigeeda, waxayna ugu baaqday dhinacyada Soomaalida inay gacmaha isqabsadaan isla markaana ay ka tanaasulaan danahooda gaarka. Imaaraadka Carabta ayaa muujiyay rajadiisa ah in xasilooni ka hirgasho Soomaaliya ay muhiim u tahay gobolka si loo ilaaliyo madaxbannaanida qaran ee Soomaaliya isla markaana la dhameeyo khilaafka muddada dheer soo jeetamaya isla markaana u dhaxeeya dhinacyada isku haya siyaasadda wadanka. hadalkani ka soo yeeray dowladda isku taga Imaaraadka Carabta oo in badan lagu xanto inay u janjeerto dhinaca mucaaridka maadaama uusan wanaagsanayn xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhaxeeya dowladda madaxweyne Farmaajo, ayaa haatan qoraalkeeda si dadban ugu taageertay uguna cambaaraysay weerarkii ay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya kala hortageen banaanbaxyadii ay horkacayeen midowga murashaxiinta mucaaridka. waxaana hadalkani ka soo baxay xukuumadda Dubai uu ahaa mid ka duwan kuwii hore uga soo baxayay wasaaradaha arrimaha dibadda ee dalal dhowr ah oo daneeya siyaasadda Soomaaliya, isla markaana ay uga hadlayeen rabshadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. dowladaha walaaca ka muujiyay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka soo cusboonaatay iyo rabshadihii Muqdisho ayaa sii kordhayaan, waxaana wadamada caalamku ay walaaca ka muujinayaan in amniga wadanku uu faraha ka baxo. war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in si dhow ay ula socdaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan ismarin waaga ka taagan doorashooyinka iyo isku dayga dibadbaxyada mucaaridka oo sababay dhimasho iyo dhaawac. qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga oo ay daabacday wakaaladda wararka Sacuudiga ee SPA ayaa lagu sheegay in xalku uu yahay habka ugu habboon ee looga fogaan karo dhibaatooyin kale oo soo wajahan. wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxa ay indhaha ku haysay horumarka Soomaaliya iyo dhacdooyinka walaalaheen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. waa wax laga xumaado in dhimasho iyo dhaawac dad ku noqdaan isku dhac ka dhacay magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalkani lagu daabacay wakaaladda wararka ee Sacuudiga. waxaan adkaynaynaa deegaanaanta walaalaheena Soomaaliya oo aan leenahay waa in aad xal nabadeed ka gaartaan kuna dhamaysaan wax waliba oo la kala tabanaya si loo taageero nabadgelyada, xasiloonida iyo wadajirka, ayaa la sii raaciyay qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga. boqortooyada ayaa dhibka la qaybsanaysa qoysaska dadkooda ay waxyeeladu soo gaartay. dhaawacyada ayay u rajaynaysaa in ay helaan caafimaad wanaagsan, waxayna tilmaamtay inay xoojinayso dadaal waliba oo lagu taageerayo isku soo dhawaanshiyaha dhinacyada isku haya siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya. Sacuudiga ayaana ku biiraya dalal iyo ururo kala duwan oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya kadib markii rabshado ay ka qarxeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u dhaxeeyay midowga murashaxiinta mucaaridka ee u taagan doorashooyinka 2021 iyo sidoo kale dowladda muddaxileedkeedu dhammaaday ee madaxweyne Farmaajo oo ciidamadeeda u adeegsatay inay ku xakamayso dhaqdhaqaaqa mucaaridka. waa tahay in saaxiibayaal shabakada wararka ee Garaa TV ayaa toos inooga socotaan. xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Gado ee ku jira maamulka Jubbaland ayaa ka dalbaday madaxweynaha maamulkaasi Axmed Madoobe in loo ogolaado inay iskaga guuraan magaalada Kismaayo
una kicitimaan gobolka Gado kadib markii uu kordhay toddobaadyadii aynu soo dhaafnay ugaarsiga lagu hayo dadka ka soo jeeda gobolkaasi Gado ee ku sugan magaalada Kismaayo. muddo toddobaadyo gudahooda ayaa qofkii lixaad oo ka soo jeeda gobolka Gado kuna hayba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland waxaa lagu dilay gudaha magaalada Kismaayo, kuwaas oo iskugu jiray saraakiil ciidan, ganacsato iyo dad rayida. waxaana taasi ay sare u sii qaaday walaaca ay markii hore dadka degan gobolka Gado ay ka qabeen maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo majarahana uu hayo Axmed Madoobe oo ku eedeynayay inuu ku tubanayo xuquuqda dadka degan gobolkaasi. hase yeeshee haatan xildhibaanada ku jira maamulka Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gado ayaa codsi ay u direen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxay uga dalbadeen inay doonayaan inay iskaga guuraan magaalada Kismaayo loona ogolaado taasi kadib markii ay sheegeen inaysan indhaha ka fiirsan karin ugaarsiga lagu hayo dadka ay matalaan ee ku sugan magaalada Kismaayo. xildhibaanada ayaa sidoo kale la sheegay inuu xiriir uga yimid odayaasha dhaqanka ee gobolka Gado isla markaana ay ka dalbadeen inay iskaga soo baxaan magaalada Kismaayo ama ay qaadaan tallaabooyin looga jawaabayo dadka lagu ugaarsanayo magaalada Kismaayo kuwaas oo iyagu aaminsan yihiin in haybtooda ay u dhimanayaan. waxaana arrintani ay ku soo beegmaysaa iyadoo maalmihii dambe uu ka socday magaalada Garbahare ee xarunta gobolkaasi qorshe ballaaran oo gobolka Gado looga goynaya maamulka Jubbaland, iyagoo naqshadaynayay calan cusub oo yeelanayo gobolkaasi Gado iyo maamul loogu dhawaaqayo oo gooni ka Jubbaland. xarunta gobolka waxaa la sheegay in siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ay ku shirayeen arrintani awgeed, waxaana la tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taageero buuxda siinayso in dadka gobolkaasi ay yeeshaan maamul u gooniya oo ka madax bannaan Kismaayo. dhaqaalaha ku baxaya shirarkani ka socda magaalada Garbahare waxa uu ka imaanayaa xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana hadda la soo bandhigay calan cagaar ah oo kelimada tawxiidka qaybta kore ay kaga qoran tahay iyo Allahu Akbar, isla markaana degmooyinka gobolka Gado dhexda looga xardhay. waxaana lagu tilmaamay inuu yahay calanka cusub ay yeelanayaan dadka ku dhaqan gobolkaasi. qorshaha siyaasiyiintani, ganacsatadani iyo aqoon-yahankani oo iskaga kala yimid dalka dibadiisa iyo gudihiisa ay ugu shirayaan magaalada Garbahare ayaa ku aadan sidii looga talin lahaa masiirka gobolkaasi isla markaana looga jari lahaa maamulka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. lamana oga saameynta ay tani reebi doonto maadaama isku soo dhawaanshiyo la sheegay in laga sameeyay khilaafka gobolka Gado ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka. khilaafka u dhaxeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee gobolkaasi ayaa noqday qodobka ugu weyn ee curyaamiyay ama dib u dhigay doorashooyinka dalka ee 2021 kuwaasi oo haatan xaaladoodu ay sii xumaanayso. dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo xoogan oo militariga ah ka dejisay gobolkaasi iyadoo oo wiiqday awoodii Jubbaland ay ku lahayd halkaasi, waxaana la baacsaday ciidankii daraawiishta ee maamulkaasi uu horkacayay wasiirka amniga Cabdirashiid Janan. hase yeeshee Axmed Madoobe ayaa ku andacooday inuusan qayb ka noqon doonin doorashooyinka dalka inta gacantiisa dib looga soo celinayo gobolkaasi isla markaana ay ka huleelayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. dadka ku dhaqan gobolkaasi iyo waxgaradkooda ayaa se u muuqday kuwa markii horeba u ciil cunay Axmed Madoobe isla markaana ay doonayeen inay ka madax banaanaadaan maamulka magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe. waa tahay saaxiibayaal qaybaha dhexe ee Gra TV wararkiisa ayaa la socotaan. xogayaha guud ee qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa walaac xoogan ka muujiyay rabshadihii gacanka hadalku ku jiray ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Antonio Guterres ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya inay ku dadaalaan xasiloonida ayna ka baaqsadaan isku dhacyo iyo in la abuuro qalalaaso siyaasadeed. xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa dalbaday in la qadariyo xuquuqda dadku u leeyihiin qabashada banaanbaxyo nabadeed iyo in laga fogaado in dadkaasi loo isticmaalo rasaas iyo caburin.
xogayaha guud ee qaramada midoobay waxa uu ugu baaqay in la qadariyo xuquuqda ku saabsan qabashada isku soo bax nabadeed iyo xorriyadda hadalka ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee qaramada midoobay. waxa uu sidoo kale xogayaha guud ee qaramada midoobay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay inay heshiis rasmiya ka gaaraan qabsoomida doorashooyinka wadanka ee sanada 2021. xogayuhu waxa uu ku boorinayaa dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha xubnaha ka inay si degdeg ah u gaaraan heshiis ku aadan sidii dalka looga qaban lahaa doorashooyinka waqtigoodii la soo tallaabay ayaa lagu yiri bayaankani ka soo baxay xafiiska ugu sarreeya qaramada midoobay. ugu dambeyntiina shirkadaha duulimaadka ee Turkish Airlines iyo Ethiopian Airlines ayaa ku dhawaaqay inay hakiyeen duulimaadyadii ay ku imaan jireen garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. wararka ayaa waxa ay sheegayaan in rakaabkii goostay tigidhada lagu wargeliyay in la hakiyay duulimaadyadii Muqdisho ay ku imaan jireen duulimaadyadaasi caalamiga, waxaana hakinta duulimaadyadani sabab looga dhigay qalalaasaha siyaasadeed ee ka aloosan magaalada xarunta u ah wadanka ee Muqdisho. qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ayaa ka cabsi qaba in ammaanka caasimadda uu faraha ka baxo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho oo meel aan ka fogeyn ay degan yihiin inta badan midowga murashaxiinta mucaaridka, isla markaana qalalaasihii jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho madfac habowii uu ku dhacay gudaha airportkaasi. labadani shirkadood waxay sheegeen in hakinta duulimaadyadoodu ay tahay mid ku meel gaar ah ilaa amar dambana la soo fasixi doono. wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhaneetan iyo kulanti dambe nabadgelyo.